weli waxaa la socotaan wararka la xiriira telefishinka qaranka Soomaaliyeed qaybihiisi dambe ayaynu joognaay markana magaalada Baladweyn. Tababar ku aadan hagaajinta maamulka iyo maaraynta oo ay ka qayb galeen xubno ka socda bulshada iyo maamulka ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi Baladweyn. Warbixinta warkan waxay noo soo jeedinaya Ibrahim Maxamed Geedi. Seminaarkan oo loo qabtay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baladweyn oo ay qabatay Macadka Doorashooyinka Hanaqaadka Afrika oo lagu baranayay barnaamijka ay ka mid yihiin doorashooyinka, maamulka maaraynta iyo waliba habka qorsheynta, kana qayb galeen maamulka magaalada iyo kan gobolka Hiiraana ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baladweyn ee xarunta gobolkan Hiiraana. Barnaamijkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb galaya aqoonyahanno, odayaasha deegaanka iyo weliba ururada bulshada rayidka. Madaxa macadka Aysa Cabdifitaax Yuusuf Maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyey sida macadka u shaqeeyey weliba wadamada markaas uu kasoo shaqeeyey. Waa hay'ad Afrikaana, waxaan kasoo shaqeynaa wadamo badan oo doorashooyinka dhacday sida wadamada Mauritius, Niger, Egypt, Morocco, Tunisia. Doorashada ugu dambeysa oo kale waa ka qayb galnay. Marka wadamo badan oo sidoo kale xarumo badan aan ku leenahay jiro Mali, Afrikoost, Madagaskar. Runtii hay'adda hadda idinka sheegay background-keeda dambe waa waxyaalo badan ay soo qabataa jiray. Wadanka Muqdishona xafiis aan ka furanay. Gudoomiyaha degmada Baladweyn Macalin Cismaan Cabdi Qalafu oo ka hadlaya waxa uu sheegay inay tahay mid aad loogu baahnaa bulshadana ay lafdhabar u yihiin dowladnimada. Tababarka u qaban doonta mustaqbalka higsanayno doorashooyinka. Waxaan ka bixi doonaa in qof dikriyata lagu soo magacaabo. Waxaan ka bixi doonaa in qofka warqad lagu soo qoro oo la yiraahdo madaxweynaha soo magacaabay. Laakiin waxaan u soconaa in bulshada ay doortaan. Bulshadana ridi doonta mustaqbalka haddii qofkii la doortay ay doortaan ayaga dib u ridi doona. Haddii la raali ka dhigo, haddii Macal Qalaaf markaa soo dikriyata lagu soo magacaabo jiray, su'aal ii weydii waxa ay maad markaas waxa lagu soo celiyaa. Haddii bulshada ay soo celisay in ay madaxweynaha u tagto soo qorto. Mar madaxweynaha soo qori doonaa la gaarayaa amba la soo qori doonibo ama in la soo celiyaan rajaynaya oo codkiina ku soo noqdo. Waxaan diigsanayna oo qoraalka dusheena ama dhinacyaheena ku qoran u socdaa in bulshada ay soo doorato. Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maalin Sufuru ayaa waxa uu sheegay in bulshadu ay baahi weyn u qabaan inay markaasi iyaga isdoortaan. Waxyaabaha ay markaasi higsanayaan ay tahay in markaasi la gaaro faa'iidada labadaas maalmood ay leedahay 7-20 sano baahidii aan u qabnay inaan ismaamulno ama aan isdooranno inaan insha allah banaanka noogu keeni doontaan idinka rajaynaynaa. Waa 2 maalmood waqtiga aad halkan fadhiisaan inuu yar yahay laga yaabaa, laakiin idinkoo ku xisaabtamaya baahida aan u qabno inaan ismaamulno, inaan isdooranno, inaan isku talino, inaan samaysano maamul ka yimid gunta hoose ee mujtamaca dhexdiisa, aan meesha ugu sarreysa aan geysano. Idinkoo ku xisaabtama baahida aan u qabno saacadaha yararka meeshaas maaratay waa laydinku soo fahamsiiyo noo soo weelaya insha allah banaankana. Waxaan rajaynaynaa markaad nagu soo sintaan imkaaniyad u helnaya iyo waqti u helnaya iyo si kale bulshadeena uga gadna inaan gadnano idinka ballan qaadayna. Ibrahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Baladweyn.